marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay dagaalka muddada meesha ka socday. Waan leenahayna ilaahay subxaana qaadir ha u dambi dhaafo, ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay ilaahay caafimaad sareexan ha nasiiyo eheladii iyo dadkii dadka qaraabada ay la ahaayeen. Uga tacsiyeynaynaa samin allahayn ka siiyo adinkana. maanta annaga xaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo dagaal ka socda muddaba ka socday xanan buuro. annagoo matalaynaa xukuumadda galmudug, waxaanu codsanaynaa in degdeg loo joojiyo dagaalkaas oo muddaba meesha ka jiray. khilaafkiisuna muddo soo jiitamahay 7-8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay. waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan, wadahadal ku soo dhowaadaan, ay ogolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro. ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si degdeg ah. shalana madaxweynaha dowladda federaalka amar buu arrintaa ka bixiyey. waxaanana soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray. waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadaan arrintaa ka qabsadaan, inay maleeshiyaadkaas degaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo, in amniga la xoojiyo, in culimmada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda, ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo. arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa. ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan.